Hormuud Cable TV waa hilka shacabka. qaar ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay bilaabayaan wacyigelinta bulshada isla markaana ay mari doonaan gobolada Soomaaliland waxayna abwaanadu xuseen in waqti xaadirkani waxa soo kiciyay uu yahay maslaxadda qaranka iyo isku soo dhaweynta bulshooyinka reer Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa halkan waxa maanta isugu yimid waa abwaanintii qaranka Soomaaliland intan oo abwaan waxa maanta isku keenay waa dareen baa soo kiciyay ergaan nahay waxaan erga ka nahay wax kasta oo dhibaato ku ah dalka iyo dadka wax kasta oo dalka iyo dadkaba dhibaato maanta ku haya ayaan erga ka nahay waxaan jecelahay insha Allah arinta ergada faahfaahinteedana waxa haddii Allah awood leh ogolaado dib aad ka arki doontaan waxaanu anagu doonayna iyo waxaanu idin la soo soconaa Allah inoo hirgeliyo Allah inoo hagaajiyo intaas waa duco waxaan raacinayaa waxa weeye maanta ee aanu la soo soconaa waxa weeye sida loo sheegay dalka dadka danta diinta dhaqanka wax alla waxa inteena nolosheena wixii dhibaato ku haya amba dhibaato ka jira sidii looga gutan lahaa ee loo sixi lahaa ayaanu idin la imanaynaa la soo soconaa keligayna dantu xilku nama saara hadaanu hiil weynana waxba ma tari karo waxaanu doonaynaa arinta aanu idin soo gudbinay annagoo daba taagan halkay gashaba inaanu ka daba galno oon cidnaba looga xishoon waxaanu doonaynaa inaan noo diyaar garowdaan hawsha ballaaran ee aanu la soo socono insha Allah waxa laga hadlayo iyo waxa inayto maanta dadkan isugu yimi halkan abwaanadan soo kiciyay odayadii hore iyo intii iga horeysay baa sheegay marka anigu waxaan leeyahay dadweynow waxaanu idinka martinahay ergaanu nahay in naga dhagaysataan waxa aanu wado waxa aanu idin sheegay inaad qaadataan insha Allah aanu garab iyo gacanna idinka helno arintayadu waa erga abwaan waxaanu erga ka nahay bulsho waxay dhisantaa de markay ismaqalkeeda dhaqankeeda diinteeda wax walba ay isugu hagaagsan yihiin wax badan baa inaga leexday oo bulshadii ka leexday waxaasan baanu erga ka nahay idinkuna aysan isku kaayay barbartaagtaan sida aynu wax uga qaban lahayn kulligiina waa nala leedihiin waxaan anagu maanta ka hadlayno waa soo jeedin waxaanu ka hadlaynaa inaa wax nagala qabataan isla kaayay barbartaagtaan wixii naga lunsan oo dhammi siday toosi lahaayeen aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada maanta goobtan iyo intanoo abwaano aragtaan oo goob wada fadhida abwaan haddaad aragto wax sheegayo oo hadlaya abwaan wuxuu jecel yahay markiisa horeba in wanaagga iyo isla talinta iyo isla toosinta iyo wax isu sheegu mar kasta inaanay bulshada inay u gudbiyaan waa abwaanintii dalka waa aqoon-yahano waa indheer garado mar kastoo nin abwaanaho meel ka hadlayo war waxaa sidaa laga daayo wax qalloocday buu arkay abwaanadu hooyo weeye horseed barakaysan weeye dadweynaha oo hawalkiisa hayinu gaadiida weeye danguud iyo hoga tuskeeda hanuunsho ku foogan weeye markay gabay tihiyo heesta hawraar kama daale weeye markay halgantiyo difaaca naftii hure dhiiran weeye markay howlqabasho joogto darbane iyo heegan weeye abwaanku hanweyne weeye heerkiisuna qaran ma dhaafo ma geeyo haybtiyo qabiilka ma dayo hoos iyo naftiisa ma soo hadal qaadatiisa hunguri iyo damac ma yeesho xil baa ka hor joogsanaya intaa waxaan raacinayaa waxa la yidhi horta dee waa aragtaan waa qamaamuurtii abwaanada waa kuwii waddanka dhiskiisa iyo dhiirigelintiisa iyo dhiig uhurkiisaba lahaa maantana waxay u soo gurmadeen ay isu keeneen soo kaakiciyey waa la xijeclo dad iyo dal inay dhaqan ilaalin iyo dhexdhexaadin dhinac walba waxaa la odhan jiray saddex ma dhaqmaan geel qawsaar waayey ari qawdhiidho waayey iyo tol qalab la waayey abwaan qaran waayena ma dhismo baa raacinaya Maxamed Cabdileere Hormuud Cable TV magaalada Hargeysa.